بسم الله الرحمن الرحيم أه مدحوين الشيخ شريف أه نليان الميديا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي أه ما أنت حوقة هدي هذا الكوية كلب باهو هلا يقول هل هذا اللي باحا قداي شيد التاقد مركا أه وحواي تاسوا كعدو الدارنا يا وحنا نرتب مركو وقوه الرئيسة أه مدحوين كاقا ما عاد علينا يا أه دم قشدة يو ولولك يو لحوقة يو كوهيسو أخرى أه ما hadda weli aan meel fogaarin laakin laga yaabo inay meelxun kusii socdaan waana runtii waadadnimad hadmadeealalagugu yiin anigana maanta waay harafi taay inaa ku imaado oo aan m kelmadaas aad leedahay aan kugu beeriyo wixii hadala nuxurkiisa madaxweynean u dhaafa keliya waxaan rabaa inaan iraahdo ummada soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka ehelkaa oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan dagaal labaadu meelu nooga bannaan yaha ma jirto carab iyo ilkaa iskugu dhawaalino waa isqaniinaan waxba meesha kama jiraan iyo dhibma jiro dhihi mayno habasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akyaaroo ay waxtabtaan tabashadooda in loo garaabo oo g haddiibidankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaanaa la siiyey mudan yihiin laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa iog in looga wada hadlo hadalka madaxweynahan u dhaafa aniga hal kelmadlen ku soo gebagebaynaya war nime yahu dagaalaa nugu furan hal cado waan leennahay shabaabaa la yidhaah dhaqan waa noo diiday waxbarasho waa noo diiday dugsi quraan waa noo diiday masaajid waa noo diiday wax walba waa noo diiday shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeyaha a ag taagano aniga hadda saasaa la yeela melihi laakiin dagaalaan nugu furan markii annaga wax yaro ay iska keyn qabtaan oo laba riyood iska keyn hertido inaan isku soo bururnooon isku dhiiranaanno shabaab markou soo saftana aan meela ka baxna la waayo dhaqankaas <muchas> horta aan iska bedalno anagu cadow aan leenahay cadowga horta noo yaalla kaas waay wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan dadkii dadka wa kala dhly waa joogaan dadkii soo dhai jira waa joogaan dadkii siyaasiyinta u ahay kii u wynawaa taagnywaa jogaadailbanawba addabau ya dasigamalogaddaa waa la kala alina waana lakala haa madane sodhawaaw mar labaad aadan kaaga mahadcelina damqashada iyo laxawga iy haddi bidankeeda leeyaa tacaadufka meeshaas aad ka muujisay wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya iha au taaal waiaamdu u dawna waa aad u mahadsa yaay waajibna odaa saaran waay orta inaandhiiga muslika kala joojino nabiga w wxuu dhahay maazaal ibrl ysini aljaard xataa danantu annahu yari sayarid macnaha cadiidka waxawaaye jibriil wuxuu igala dardaarmi jirey mar walba deriska ataa laa u maleeyo deriskeenu is dhexlaay sarafka iyo dadnimaduna waxawaaye deris dhowrka dadka boqolaalsano deriska ahay ee abtiiyo aysina ewax walba ka dhexeeyaan haddu dagaalkuuu joogo bool sana ka hor meeshuu joogi jiray macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaanka iyo isdhexgalki loo baahna meehaas dagaalaha ka soo nonoo jiray xiligii maxkamadaha gaar ahaan xilligii muqaawamada a si fiican loo dhexgalay waa la xalliyey dadkaasu namada ku wada noolaya faillahi aamdu dadki waxaaska shaqeeyey iyo waxgaradkeena hadda waa joogaan intaas waxaa sii dheer maanta hadda deegaankii maamulaa ka dhisan anigii madaxweyneaaba waa la hadalnay madaxweyne cali guud laawe runtii waxau noo sheegay inuu u diray wefdi oo meesha tega ay soo kalaxaliy arintaasna arin aad i aad u fiican waan ku hambalaynaynaa madaxweyne guud laawe laakin waxaan rabnaa inaan xoojinno nabadda iyo deris wanaagga waa wax ay ka wada macaashayaan beelahadhan oo meesha degan wixi khilaafana dadkuwyna intay wada fariistaan si ahalnimo le dadnimada u xaliyaana loo baahan yahay marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado nabadda la xoojiyo taas waa middaaan xoogga saareyn taas maxay u fiican tahay dad ayagu isdirirsan oo dhibaata u dhexaysoo is dilaaya horumar ma sameeyaan dhiigga muslimkana meeshu ku daato barakada ka tagta waana aragtanaan u malaynaa hadda soomaalidana hadda dhibka ugu badan markii wax yar dhacaan waxa aan ka fikirna inaan wax dilno wax fiicanna maaha boqol dhariiqoo wax lagu xallayaa jirto oon di lahayn marka iain la aado nabad oo aan dagaal la aadin taas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaawaaye dagaal nugula farad yeeday oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu faran muxuu yahay dagaalka a-shabaab mid aan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo an waxba ku weydiinayni kaasaa joogi haddaaba marka ragtaay oo tabar haysid xagga aad kaas beire kaas wax ka qabo dalkan waxaa la rabaa diigga bilaashka ku daadana inuu istaago inuu ku istaago xab nabadeed oo waxgaradnimo ah xab dowladnimo hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa maxa yele soomaalia intay isdirayso horumar ma samayn karaso taas sidaasaan leenaa waa laysu yaay iyo waxaa laysu yahana sheegid ma rabto dadka deegaanka degan iyo dadka deegaank gaas ka yimiday waa wada yaqaanin marka iyado waa xasuusin taas markaan ka gudbo hir shabeele guura-aan baryahaan khilaafaadaa ka jira culaysaa ka jira a aayada waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo laga wada hadlo maamul sidiisaba haddii ay ciladu timaado fadhi iyo wada tashya lagu turxaan bixiyaa marka fadhi iyo wadatasha in lagu turxaan bixiyo oo laes ogolaado oo wixi khaldan farta laeskula fiiqo wixii wanaagsan oo ay tahay in laga haqeeyona laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay marka ayadana baaqaas guud ayaaaan ku jeedineynaa runtii aniga iyo madaxweyne waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iy madaweyne hadda aan ka miod aritaas waxaan ku jirnaa dadaal in al loo helo sababtuna waa maanta dadka soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan hibaato iyo daaalyiigaatma abaanwaayu baany maanta nabada ina helaan nolol siana helaan harafkoodaasoo nodo taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay isogolaadaan ay wada hadlaan dalkaana waa naga badan yahay waa naga badan yahay khayraadka ku jiraa naga badan inaan annagana isdhiibaansanno qof la arkana qofka kale o walaalkiisa u ixtiraamo oo xaqiisa u ilaaliyo sidaasaa loo baahan yahay dowladnimadana meeshaasay ka timaada dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu iraa anaa xaqiiga soo qaadanay taas waxaa la yidhaha casrujaahiriya nof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waay in haddii aad tabasho qabtid meelaad aado oo tabashada geesi oo ka xalinaysa ina jirto maadaama hadda m ahe madaxweyne cali guulaabe wafdi diray waa tilaabada habooneed taasa lagagarsugotaaa oojinaagaaaa laka barya subaan wataaala somaalia dhibku hadda hirhabaal keliya mah eelobadanoo ka jira eeaabada ka jirayag laftioodawaaauga barya inuu nabad kadhigo waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaalada lagu soo celiyo wadahadal laga fikiro qarannimo soomaaliyeed iyo umad somaaliyeed oo wadaqabsanaysa oo ka fikirasa horumar yon wdaabsatmaxaanku ihaahdaa haddii hadda dagaal sokeeyo oo waxtarayo sodon sana kusoo jirna waba sooma kornin qof dhinta iyo qof aawama iyo guru burbura y hantiburburtaa aa ay sii dhoortahayaaa godka haddaa gasho qabiilma kula gelaaya waalidkaaga kugu dhawo kula geli maayo ilmaaaga kula geli maayaan suaasha adaa lagu weydiina marka reer hebela wax tabanayo iyo reer hebea waxdiidanyo reer hebel arin fiican maaha dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabadaas laga shaqeeya loo baahan yahay culeyska kale oo dalkan yaalla oo ama abaaro ah ama dibu dhiskiisi ah ama hayaadihiisii soo kicintooda ah ayaa tirada ka batay marka aad iy aada ao mahadsantihiin dhalinyarada waa idinkaga mahad celinaa runtii dulqaadkiinna iyo waktigaa ku bixisiin aad iy aad ao mahadsantiin wasalamu alaykm waraxmatullah brakaatu